xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxda sare ee galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. xafladdan oo ka soo qayb galeen madax ka socotay gobolka Minnesota, aqoonyahanno, odayaal, dhalinyaro iyo haween ayaa lagu taageeray madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal. dadkii munaasabadda ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: horumarka galmudug waa mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya wax badan baa ka socda. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweyneheena cusub Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Maasha Allah, shaqo aad iyo aad u wadaa baryahan bilooyinkan yar oo la doortay, 6 bilood la doortay, wuxuu wadaa shaqada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadda galmudug ee ku nool North America. Mudane Qorqor oo madaxweynihii galmudug. Mudane Qorqor oo madaxweynihii galmudug. Mas'uul baa tahay oo xumahan waad ka meyran tahay. Waxaadna mudan tahay amaha migano macaan. Maslaxadiyo nabadda koob kadibaad mulkiday. Soomaaliya ha noolaato, galmudug ha noolaato, meesha lala rabo ha gaarto. Soomaali oo dhammuna waa uliyo diirkeed, wax ay kala tahay maali. Waxaan halkan anigoo ku hadlayo magaca gobolka Minnesota oo ina matalayo, gobolka iniga matalayo, u hambalyeynayaa madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi. Mudane Axmed Cabdi, waxaan leeyahay hambalyo iyo ku-xigeenkiisa iyo hogaamiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin inta ka horreysa waxaan rabaa inaan u bogaadiyo oo u hambalyo iyo oo u duceeyo guud ahaan anoo kala soo ahayn maamulka laga sameeyey galmudug, hogaaminaha iyo madaxweyne Axmed, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya maamulka oo dhan. waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka culus oo laydiin egbaday. waxaan caawa isugu nimid inaan hambalyeyno, u duceyno xafladdii ugu horreysay North America maamulka cusub ee galmudug, inaan caawa dareensiino farxaddeenna, u soo dhaweyno, una duceyno aan isugu nimid. saas awgeed waxaad moodaa inay naga dahday xafladdu, way naga dahday daruufajira awgeed inay naga dahdana qayb farabadanaa noogu jira, maxaa yeelay madaxdii waxqabadkoodii baa noo soo hormaray. waad ogtihiin galmudug, madaxda galmudug waxa ay qabatay 6 bilood 7 bilood ay jirtay shaqo aad iyo aad u weyn ee dadka Soomaaliyeed ay ku tirsadeen ay qabtay. anigoo ku hadlayaa gabdhaha North America codkooda maasha Allah, waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxweyne Qorqor, madaxweynaha galmudug. anigu runtii haddaan wax idiin sheego, Soomaaliya waa hore igu dambaysay. qofka keliya hore rajada ay geliyay inaan Soomaaliya aado, haddaa ina dhaho madaxweynahan weeye ka warrama. wuxuu ku guulaystay 3 bilood gudahood sida hore loo sheego garaadku u sheegay inuu mucaarad iyo muxaafid iyo mid maqan iyo mid aan waxoogeyn gogol isugu keeno oo yidhaa dalka adinkaa leh hogaamiya qaybsadana shaqadana wada. waxay intaasi suuro geliday inay dhammaan gobolkaas laga waayo hal qof oo mucaarada, awalna gobolka ugu mucaaradka badan u ahaa wuxuu rabaa mucaarad. walaalaha isku soo dabariday barnaamijkan oo runtii ah barnaamij muhiima, aanan ku taageerayno maamulka cusub ee galmudug ee hogaaminaya mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka mudane Dr. Maxamed Gacal. maamulka hadda dhisan sida aan u rabno ama sida aan u ammaanayno wuxuu u baahan yahay effortigeenna innaga oo wadajir, especially galmudug hadday rabto inay fiicnaato waa inaan xoog gelinaa. waxaan rabaa inaan mar kale yidhaahdo maamulkan
aan taageerno dibad iyo gudaba laakiin meel kasto oo quruxsan dadka iska laha dhisa dadka martaqaana meesha ka yimaadeen oo aad u rabo macnaheedu u jecel waxaan ku qasbanahay hadii aan rabno inay quruxsanaato inaan effort gelino دغدغة جوين فرصتي في مينيسوتا